horta Puntland inay maqnaato annaga waa ka xunnahay sababtoo ah Puntland waa maamul Soomaaliyeed ee runtii dalkan dawlad iskiisa qayb weyn ayay ka ahaayeen ee mas'uuliyadda horta annaga oo dhanayna saaran tahay si gaar ah waxay u saaran tahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inay xil gaar ah inay iska saaraan horta ay keenaan Puntland ee tabashooyinkooda iyo la xaliyo dadku tabasho lagama waayo waxaan u maleynayaa shacabka reer Puntland inay sidiidaneen dawladooda marka waxa yaro jira in la raadiyo dadkii la xaliyo oo dadkii isku wada horta waa lagama maarmaan sababtoo ah cadaw badan ayaan leenahay waxa ku soo haray afartii joogtay ee waayahan caanaha iyo malabka la isku ahaa shirkooda in badan oo kamid ah dib u dhac dib u dhac dib u dhac ku yimid sababtoo ah ogos inuu dhacay ahay ee ogos ma dhicin hadda September ayaa gabagaba ilaa haddana annaga wax cad oo aan haynaa ma jirto buuqna waa iska bilowday buuqna waa bilowday marka runtii aniga waxaan aaminsanahay qaladaadkaasoo dhan oo dhacaya iyo dib u dhacaas yimid xoogay kala shakiyaa jira kala shaki waa la yara kala shakiyay yaa kala shakiyay waxaan isleeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo raggii odayaasha ahaa sida gaarka wax isula watay ayaa xoogay kala shakiyaan isleeyahay annagu laakiin waxay isla wateen iyo waxay heshiiska lagu ahaa dhinaca wanaagsan un baan ka fiirinayna war dad isla madax isla socoto waxaan lahayn war isla socdo annagana gadaalaa idinka taaganna ma ogeen horta waxay ku wada socdeen haddana waxay ku kala tageen in shirkooda wuxuu u baaqday dee madaxweynaha la weydiinaya annaga warka maayo ugu dambeyntii waxaa tahay xildhibaan muddo ku soo jiray sidaad sheegtay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya arrimahan hadda jira iyo waxyaabaha muuqmuuqda marka aad fiirisay taladaada ugu dambeysa maxay anigu taladayda waxaa waaye sideedaba horta wixii na soo maray waa inaan cashar ka barana hawo la iska celiya xildhibaan albaabka laga celiya sarkaar la celiya shacab la celiya shacab la cuna qabateeya raadkeeda iyo waddadaas meesha ay ku dhammaanaysa qof kastoo soomaaliya xog ogaalo u yahay waxaan leeyahay madaxweynow waddadaas salaad soo aragtay ood nagu soo hogaamisay ood lahayd waddadaana way qaldan tahay laga joogo aniga waxaan qabaa horta in laga joogo oo dalka soomaaliyeed caburinta laga daayo wax heshiis lagu yahay unbaan hore ugu socon karnaaye mar haddii la iskhilaafo waan jilcaynaa cadowgana waa jilcaynaa marka taladeena waxay tahay war cadowgana waa nagu dhex jira waa naga faa'iidaysanayaa oo ninka sabay dhegtu wax uu sheegayay war dadka soomaaliyeed oo isjecel yaanan qabiil iyo maamul gaar loo faquuqaya war waxba lagu keeni maayo halkan waa caasimada soomaaliya cid gaar u leh ma jirtee soomaaliya o dhan ay ka dhexaysa soomaaliya o dhan aa wada maalgashatay qabiil soomaaliyeedoon guri ku lahayn ma jiro dad qof soomaaliyeed oo halkan aan jaamacad kaga bixina ma jirtee ummadda soomaaliyeed halkan wada leh yaysa reer gaar usala haysiinin haddii arrinkaanu marka maalmahan dhacdhacaya odaya xagga ka hadlay iyo dhallinyaraha inta ka hadashay iyo waxaa la leeyahay soomaaliya waa kusii kala tegaysa waxaan rabaa kale inaan ku daro social media in qof madax laga caayo inta lacag la siiyo ayadana waa la yaqaanaa meesha ay kasoo bilaabatay waa lasoo koobiyey keliya meesha xumaantii la tirtiri lahaa wixii shalay qaldanaa ee dadka lagu sameynaya meeshii la tirtiri lala baabi'in lahaa waa la naaxiyey maanta waad dhacaysaa waad arkaysaa social media ama tiktok waxa markaasaa u fiirisid waxa ka dhacaya looma joojinayo xagga ay ka baxaysaa waa la dardaraa ma garanaysa waxa dhacaya war waxaasu sax ma ah waxaan shalan kasoo dagaalanay wadda tii hoosoo xirmaysood u jeedo oo kiyaalo cagaar ah oo doog kaaga dhigaaya yaan la gashanin xaqiiqdan usoo laabanan leya aniga dalkan wada jirkiisa waa kugu san iyo walaalow iyo walaalow waaye weli annaga meesha qof kastoo madax ah oo halkaas u imaada meesha uu ka fikiraay heerkaas weli soomaali ma gaarin waan inaan ognahay cadowgeena gudaha ku jira ee argagixisada ah iyo midka dibadda oo ka daran midkaas argagixisada waa inaan ognahay qof kasta oo soomaali ah oo wax qaba wax tabanaya waa inaan intaan gurigiisa ugu tagnaa aan u hooyanaa qabiil haddii dowlad lagu noqonayo waddankan war loris iyo hogaamiye kooxeedyo wada awood badan ayaa soo maray quruxda maanta magaaladan ay qabtana ma aysa qabin qolo kasta meela u xirneed xaafada u xirneed garoonkaana ma shaqaynayn dekadana ma shaqaynayn dowladnimada yarta oo la helay kuhana qaadeen war wax yarkoon haysan sida lagu keeno qof kasta oo soomaali xogaalo u yahay ha la ilaaliyo waa aniga taladayda shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran
دمان تضبي يتمنك الدقمي قبل كبنادر يقوبها أقوى وين مقالاذا مقدشو سيدا عير بوركا أذن عده دكدا مقدشي يردما سفاردها هي هيدها عالميكا